bismillaahir raxmaan raxiim waxaanu doonaynaa haddaan nahay xisbiga wadani oonu maanta isugu kii yeedhay inaanu halka ka caddayno arrimo rag mas-uuliyiinihii ay si qalada uga turjumeen xisbiga wadani ama ay uga sheegeen warbaahinu sii daayay guddoomiyuhu ay si qalada uga sheegeen haddaan soo qaato arrinka aanu maanta ka hadlayno waxa weeye doorashooyinka ama diiwaangelinta ka dhacaysa goobaha waqooyiga hargeysa arrintaa waxaa shalay ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha saaxiibka jaacbiin aada iyo aad baan uga xunnahay isagoo mas-uul qarana isagoo mas-uuliyado badan oo qaran ku leeyahy soo qabtay isagoo aan u aqaano inuu yahay nin mas-uula wuxuu soo fadhiistay warbaahinta u yeedhay kana jawaabay waxaan u dhegaysan oonu akhriyin oonu arag ama aanu maqalba arrinta guddoomiyuhu uu ka hadlay waxaan hubaa waxaan ku oran lahaa jaamacow ama gal ama ku jir kulmiye ama ka baxo laakiin arrimaha guddoomiyaha xisbiga wadani uu ka hadlay waxay ku fiicnayd horta inaad dhegaysato inaad akhrisato qoraal iyo afba uu ku yidhi aada iyo aad baan uga xunnahay waxaanu ka hadal oonu marna oranin inaad warbaahinta u tabiso adigoo mas-uuladda intaa leeg qaranka u haya kuwa horena u hayn jiray aad baan uga xunnahay intaasaga u dhaafmaayo waxaan u gudbayaa mowqifka xisbiga wadani ee goobaha diiwaangelinta laga wado ee waqooyiga goobaha mowqifka waxaa caddeeyey guddoomiyaha xisbiga waxaan mar labaad faahfaahinaynaa oonu mar labaad ku celinaynaa mowqifkii guddoomiyaha iyo xisbiga wadani ay hore u qaateen ayaanu mar labaad bulshada oo si aan jirin loogu turjumay aanu rabnaa inaanu caddayno xisbiga wadani wuxuu ahaa xisbigii kelihaa ee hawsha waday marka laga tago komishanka qaranka ee arrintaa doonayey hadday tahay buuhoodle iyo hadday tahay sool iyo hadday tahay lixda gooboodba inay diiwaangelintu ka dhacdo iyo somaliland oo dhanba iyo gobolka sanaag berigiisaga waxaa mowqifkaygu yoonu si cad u sheegaynaa horena uu guddoomiyuhu u sheegay waxaanu ogolah annagoo raacayna go-aankii ay wada gaadheen xisbiyada iyo xukuumaddu bishi februari ee ahaa in goobaha laga dhigo diiwaangelinta xuquuqdoodana ay helaan xaqoogana ay helaan qof walbana uu u codeeyo wixii dadka kale reer somaliland uu u codaynayo inta lala raaciyo gobolka sanaag ee ceergaabo intaa ka horeysana ay wasaaradda arrimaha guduhu ay arrinta diiwaangelinta goobahaasi intaa la qaban ka hor ay raacdo distoorkii lixdankii oo ah distoorka qaranka 1960-gii wuxuu distoorkeennu ka qorayay shuruucdeennu iyo sida ay yihiin xuduudaheennu sharciga sameeyey oo yaalla dalka in ayagana la raaciyo oo wasaaradda arrimaha guduhu in badan bay ka warwareegtay aanay ka warwareegin waxaa joogay wasiirka arrimaha gudaha ee waran cadde ballan buu ku qaaday inuu dhammaynayo may dhicin waxaanu aada iyo aada uga xunnaa oonu cambaaraynaynaa runtii dalkan afar wasiir waxay xisbiyada iyo xukuumaddu wada gaareen afar wasiir oo qol ku shiray inay go-aamadii nooca ahaa ay baabiiyaan oo ay sida iyagu rabaan ay u dhigaan waxaan u aragnaa inay tahay gef qaranka laga gelayo waxa weeye waxaa la ysku ogaa in goobaha dadkaasi kolka laga qaado diiwaangelinta ee gobolka raacayaan la sameeyo in ay ka qayb galaan sida walaalahooda kale reer somaliland ba uga qayb gelayaan doorashooyinka dhowr wasiir oo isku tegay waxay sameeyeen inay go-aan iska soo saareen ay yidhaahdeen waa la diiwaangelintii marka la dhigo waxaa laga qabanayaa doorashada madaxtooyada oo keliya annagoo waxaan u aragnaa in lagu gafay ummadda reer somaliland shacbiga halkaa ku nool iyo qarankaba marka sidaa la leeyahay waxaan u aragnaa in laga hor yimid maxkamaddii sare oo wasiiradii qaranku ay ka hor yimaadeen maxkamadda sare go-aankii ay gaadhay ee doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxtooyada laysa saaray ee madaxweynuhuna digreetada ku soo saaray xisbiyaduna ay waafaqeen golayaasha qaranku ansixiyeen in saddex wasiir ay yidhaahdaan annagaa kala reebnay labadii doorasho xaq uma aragnay
صحن ومارنو وحنوارنا جف لجاك علي قرنكا يشروع القرنكا لجونا جدبي لجونا حد جدبي كوانك محكمة صري تصاروا أرنا وحنولنا هاي وزير هذا حكومة هو جان سمان شروع ذا ذلك كوانك محكمة ده كوانك ومدو ذا جادو وحن قعصين هنا يو هو جان سمان أنت ندوي أنا وأنت هذا يدوب أنت